مسؤولين توسارة حنان ذي حولها يهور مرين تكلو ميسيقا يقار كم إذا كان عصتا دلوف كحولها سومالي لان يا وكيل ذا مراكيب تومان تشير جرايد كو قبتي مقالة ذا بربرا ايا وحي بينين حول ديب لوغو سعيلي ديك ذا بربرا وحي نحسينين وديبو صانق ذي مركب حولك قاضي لبها بين كور ديك ذا بربرا كدي مركي اي كو تميد علاد إسلا مركاسين حولها سي إسلا عاواي كبيحي دونان ديك ذا بربرا سوا وقاضي دونا مركب اي متانيهين كي هوري علدوبي waxa goobtaasi ka hadlay suduuha xanaanada xoolaha ee gobolka saaxil abdikariin ismaan awale iyo xubna kale waxana markab xoolo qaaday oo la raaho magaciisa noobatu oo naga baxay habeen hore oo dabeylaha jira ay ku keentay cilad markabkaas waxay ganacsatadii xoolaha lahayd go'aamiyay wakiilkii markabka wakiilka ka ahaa in dib loo soo celiyo markabkaas oo lagu wareejiyo markab kale oo isla markabkan kale leeyahay oo la yiraahdo Nova 1 afrilaatan saacadood gudahood ayaa xoolaha lagu kala bedelay waxaan la kala bedeli doonaa caawa waan ka dijin doonaa Nova 2 oo aan ugu wareejin doonaa Nova 1 alxamdulillaah wax dhibaato ah ma jirto arinta meesha jirta wasaaradu meesha waxay u joogtay inay sumcadda dalkeena ilaaliso sumcadda dalkana waa xoolo dhufitaankooda iyo caafimaadkooda in la ilaaliyo arintaasi arin lagu ciyaaro ma aha iyo arin been laga sheego xoolaha oo aan waxba ka jirin oo ku soo korodhay in warbaahinta laga sheeganana ma aha mid cilad ku timi xagga xoolaha mana baktiin xawaaydana ma baktiin jiin karana ma baktiin farsamo ilaahay leeyo dabaylaha ayaa ka horyimisa daraadeed uu socon kari waayey 70 mayl markuu maray dub baa loo soo celiyey markabaas uu xalay uu yimi oo nabad qabaa walow aan xoolihii weli tegin oo aanu taa xaqiiqdeeda de markan xoolaha aragnaa baan mar caafimaadkii laakiin wax dhiba oo markabkaas sheegtay ma jeegin iyo gudoomiyihii xoolaha iyo anoo wakiilka markabka waxa dhacday laba casho koor waxaa ka baxay dekedda berberan markab la yiraahdo Nova 2 wuxuu qaaday koob iyo 10,400 ari uu qaaday makhuu qaaday markii uu socday muddo 10 saacadood dabayshi waa qabatay uu socon kari waayey go'aan waxay markaa tujaatii iyo ninkii oonka waxay go'aan qaateen iyo markaa la tashanay dhakhtarada caafimaadka inaan markabkaas soo celino maadaama aanu socon karayno shidaalku ka sii yaraanayo aan soo celino maadaama berbere u dhow yahay mar hadduu 70 mool berbere u jiro inaan soo celino alxamdulillah waan ku guuleysanay shalay galab uu soo noqday xalay saddexdii habeenna uu soo galay xoolaha wanaagsan yihiin xaggana waxaa noogu diyaar dhakhtaradii iyo holwadeenkii iyo dekedii wuxuu dhan wax maanta hagardaama ah oo xoolaha dhoofkooda soo gaaray haba yaraatee may jirin waxaan u mahadnaqnaa bahda caafimaadka xoolaha dhammaanteed hadday tahay dhakhaatiirta maxjarada ka shaqeeya hadday tahay kuwa gobolka hadday tahay kuwa wasaaradda dhammaantood waxay heegan u ahaayeen sida xoolahaasi xoolo caafimaad qaba oo xilligoodii ku dhoofa oo sidii loogu talagalay ku dhoofa u socdaan alxamdulillaah anana waanu qaabilay sidii la doonayey baanu ula shaqeynay ilaahay baa nagu guuleeyo mahadda iska leh dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa wax kale oo mahadnaqaynaa qaybta s b i da xidhitaanka maraakiibta iyo furitaanka ku shaqada leh iyaduna noo suuragelisay inaan hal markab kaal la-aan habeen u nagaanin taas waa taa mahadnaqa bacdi arrintan markabkan ciladdeer ku dhacday ee laga hadlay sidaa loo sheegay raggii horeba u sheegeen markabku markab wuxuu ahaa dekedda berbera ka baxay saddexdii bisha 4 saacadood markuu sii socday waxoogaa ciladaba ku timid dabayl adag baa heshay dabayshaadkeedu waxay keentay inuu shidaalkii ka yaraado dabayshiina mari waayo sidaa daraaddeed uu soo noqday xooluhuna way caafimaad qabaan insha allah galabtaanu ka dejin doonaa markab kale u diyaaro oon ku wareejin doonaa insha allah markaan calfino